iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliland guulo la taaban karo ay ka gaadhisay magaalada Muqdisho, isla markaasina marba marka ka dambaysa ay qirayaan gaboodfalladii iyo weliba dhibaatooyinkii ay u geysteen shacbigii Soomaaliland waqtigii xukuumaddii kalidii taliyey macangeg ahaa Maxamed Siyaad Barre, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in aanay hagardaamada iyo waxyeelada Soomaaliland ay kala kulmayso maamuladii kala dambeeyey ee Muqdisho aanay intaasi Siyaad Barre oo keliya ku koobnayn, balse ilaa haatan oo uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay dibin daabiyooyin fara badan kala kulantay Soomaaliland, walow aanay ilaa hadda maamulka Muqdisho ku guulaysanin dibin daabiyooyinkaasi ay marar badan isku dayeen inay u maleegaan Soomaaliland. Waxaa guul la taaban karo oo mudan in la sheego oo ah guulaha Soomaaliland ay ka gaadhiso magaalada Muqdisho iyo sida ay maalinba maalinta ka dambaysa u qirayaan jiritaanka iyo qadiyadda gooni iskutaagga iyo qaranimada jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliland ee dowladnimadeedii 30-kii sanneeyay ugu dambeeyey tis qaaday, isla markaasina ku tallaabsatay horumar la taaban karo ee ay qirayaan dadka ku sugan magaalada Muqdisho. Qaranimada Soomaaliland ee tis qaaday 30-kii sanno ee ugu dambeeyey, iyadoo shakhsiyaad kala duwan oo qaarkood xilal ka soo qabteen Muqdisho, qaarkoodna ay yihiin aqoonyahanka iyo professeerada ku sugan magaalada Muqdisho, ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan arrimaha Soomaaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kalena baarlamaanka Muqdisho gudihiisa lagaga dooday arrimaha guulaha Soomaaliland ay gaadhay iyo shirqoollada dhagaraysan ee maamulka Muqdisho ay u maleegeen marar badan Soomaaliland. Haddaba inta aynaanu gudogelin arrimahaasi, bal aynu ku horeyno ujeedka warbixinteennani. Taariikhdu ilowshiyo ma leh, marnaba dib u raac diiwaanka taariikhda iyo sooyaalkii taariikheed ee Soomaaliland. Soomaaliland 1966-kii Juun waxay xorriyaddeedii ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska oo muddo gacanta ku hayay deegaanadii kala duwanaa ee Soomaaliland. Ingiriisku waxa uu xorriyaddeeda Soomaaliland siiyey 1966-kii Juun, iyadoo Soomaaliland waqtigaa ay noqotay dhulkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee ka xorooba gumaystayaashii kala duwanaa ee xukumayay guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto, gaar ahaan Soomaaliland oo waqtigaasi uu gacanta ku hayay Ingiriisku. Kadib markii Ingiriisku xorriyaddeeda u celiyey, ayaa sidoo kale koonfurta Soomaaliya oo uu waqtigaasi xukumayay gumaystihii Talyaanigu oo uu gacanta ku hayay muddo 4 maalmood ka bacdi oo ku beegan 30-kii bishii Juun 1966-kii, waxa deegaanada koonfureed ee Soomaaliya iyagana xorriyadoodii siiyey gumaystihii Talyaaniga, halka dalka Jabuuti oo uu xukumayay gumaystihii Faransiisku uu 27-kii Juun xorriyadooda siiyey, isla markaana 1 maalin ay Soomaaliland ka horreysay oo Ingiriiska ka qaadatay xorriyaddeeda, halka Faransiiskuna 27-kii oo maalintii ku xigtaya uu xorriyaddeeda siiyey dadkii deganaa deegaanadaasi Jabuuti ee uu xukumayay Faransiisku. Haddaba aynu u soo noqonay Soomaaliland oo noqotay hooyadii ugu hor qaadatay Soomaali xornimada, sida aynu horeba u soo sheegnay 1966-kii 26-kii Juun ayaa Soomaaliland oo raadinaysa midowgii una hamum qabtaa Soomaali mid ah, waxay calankii ay ka qaadatay Ingiriiska ula tagtay dadkii koonfureed ee iyaguna ka qaatay Talyaaniga, iyadoo markaasi qorshaha Soomaaliland uu ahaa in la isku keeno shanta ay Soomaali ka kooban tahayba waa Soomaalida Kenya oo loo yaqaano NFD, Soomaalida Ethiopia oo loo yaqaano deegaanka Soomaalida Ethiopia, Jabuuti, Soomaaliland iyo Soomaaliya. Shantaasi oo ahaa dhulka ay degaan shanta Soomaalidu, balse ay ku horeyso dhulkan Soomaalida koonfureed, waxaana sidaasi Soomaaliland si bilaa shuruuda kula midowday. Soomaalidii uu gumaysanayay Talyaanigu waa Soomaalidii koonfureed ee haatana loo yaqaano Soomaaliya, halka goboladii waqooyi ee uu Ingiriisku siiyey xorriyadooda 26-kii Juun 1960-kii, isla markaana noqday Soomaalidii ugu horreeyey ee xorriyad qaadata haatana loo yaqaano Soomaaliland, ay kula midoobeen Soomaalidii koonfureed, iyadoo siyaasiyiintii iyo waxgaradkii kasoo jeeday deegaanadani in yar mooyaane inta kale ay raadinayeen midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaali mid ah, balse intii aragtida dheerayd ay soo jeediyeen tala ka bixin ah in salka loo dhigo, isla markaana la todoba bixiyo calanka iyo xorriyaddii ay qaateen Soomaalidii waqooyi ee uu gumaysanayay Ingiriisku, balse dhag jalaq looma siinine iyagoo jibaysan isla markaana muxubaysan
una hanuun qaba Soomaali mid ah ayaa waxa ay markiiba si bilaa shuruud ah kula midoobeen Soomaalidi Koonfureed balse waxa halkaasii kaga soo baxay Soomaalidi Waqooyi mid aanay ka filaynin oo ah cadaalad darro iyo sid bursiimo kaaga darana xukuumadii kala dambeeyay umay kala yareysan habala kala badsadee hagardaamooyinka iyo waxyeelooyinka ay u geysteen Soomaalidi Waqooyi balse dhibaatadii ugu weynayd waxay dadkani kala kulmeen markii uu talada gacanta ku dhigay kalidii taliyihii Maxamed Siyaad Barre oo dalkaasi inqilaab military ku qabsaday wixii loo jiray Soomaaliya iyadoo sida aan la wada socono in deergaradkii iyo abwaaladii ay ka digeen tallaabooyinkii iyo gaboodfalladii judhii horeba ay sameeyeen madaxdii Koonfurtu kalidii macaashkii ay waqtigaasi wadeen siyaasiyiintii Koonfureed ee ay la midoobeen kuwan Waqooyi waxaana xusid mudan marka aynu soo qaadano abwaan Cabdillaahi Suldaan Maxamed Tima Cadde rabbi naxariista Jannaha ka waraabiya oo ka digayay dhibaatada iyo cadaalad darrada Koonfur ka jirtay ee ay la kulmeen dadkii Waqooyi iyo sida loo faquuqayo amaba aan waxba loogu ogolayn dadkii Soomaalida ahaa ee ka imiday gobollada Waqooyi ee Ingiriiska gumaysanayay isagoo maansooyinkiisii amaba gabayadiisii qaybo ka mida uu ku cabbiray kagana hadlay cadaalad darradaasi ay Soomaalidii Waqooyi kala kulmeen Soomaalidii Koonfureed Cabdillaahi Suldaan maase ka mida maansooyinkiisii dhaxalgalka ahaa ayaa odhanaysay sidani ayana waa sidinteeno dejiyo fidugeeye dood kaleetana waayo midina waa dacawadayda malindi dabku qeeqayan isdamargiis diidne malindi dabku qeeqay isdamargiis diidne isdamargiis diidne nimangiisan da jeegdaya nimangiisan da jeegdayn dariiqooda kaleexane dacwadooda dhammaystaya dalkan qaawaan joogno dulligii isdamaarkiyo danaarkiiba gasin garal daqad gazaarayan dudadan waay dudadan waayne dowlad joogashay leeyihiine dinteena labadiidaya dabuubaanu maqlaynay dareen bankan qabnaayo dugsigii barlamaankiyo dekedii xamar baale berberadaad ku haqaado dooniyaanay ku weeqan duqaydii barlamaankaay labada galadaayo yala daymalahaaninayo yalaayamay intaasi haddii aynu kaga nimaadno bal aynu dib u jalleecno xilligaasi Cabdillaahi Suldaan Maxamed Tima Cadde abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed uu ka digayay cadaalad darrada ka jirta Koonfur waxay ahayd xilliga ay weli sii ifaysay amaba sii nooleyd Soomaali balse ay jirtay cadaalad darro jabo waa ka dambeeye waxay tala faraha ka haaday markii uu xukunkii dowladnimadii Soomaaliyeed uu gacanta ku dhigay kalidii taliyihii macanka ahaa ee General Maxamed Siyaad Barre kaasi oo shacbigii gobollada Waqooyi ee Ingiriiska gumaysanayay haatanna ah shacbiga jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland ay kala kulmeen cadaalad darro dil dhac kufsi iyo weliba xasuu mid nafeed mid maal iyo mid siyaasadeed intaba oo aanu u aabba yeelin yar iyo weyn isla markaasina uu cagta mariyay caruur iyo ciroole rag iyo dumar intaba taasi oo sababtay in ay jabhada dilaacaan isla markaasina ay ka dhiidhiyaan cadaalad darradii iyo dhacdooyinkaasi ku racan ee uu ku kacay General Maxamed Siyaad Barre kalidii taliyihii macanka ahaa haddaba gobolladii Waqooyi haatanna ah Soomaaliland dhallinyaradii iyo siyaasiyiintii waxay u adkaysan waayeen isla markaasina ay ka dhiidhiyeen gaboodfallada Maxamed Siyaad Barre oo gashan shaar dowladnimo balse waday xasuuq jinsiyadeed oo gebi ahaanba uu si gaaro bartilmaameedsanayay dadkii deganaa gobolladan Waqooyi taasi oo ka dhiidhiyeen isla markaasina ay u kaceen dhallinyaradii iyo siyaasiyiintii sameeyeenna urur ka hortaga gaboodfalladaasi foosha xun ee uu shacbigii iyo dadkii deegaanadani Waqooyi u geystay Maxamed Siyaad Barre sidoo kale Koonfur laftigeed kamay madhayn arrinkani balse waxaa iyaguna jiray siyaasiyiin iyo dhalinyaro ka kacday cadaalad darrada ay Maxamed Siyaad Barre kala kulmeen waa bilowgii sannadkii 80-aadkii waxaana samaysmay waqtigaasi jabhado kala duwan oo xambaarsan magacyo kala duwan isla markaasina xaqudirir ahaa una kacay sidii iskaga dhicin lahaayeen gumaystaha ka dambeeyey gumaystihii hore jabhadahaasi oo ay ka mid ahaayeen jabhadii Waqooyi ee dib u xoreynta Soomaaliland waa ururkii Somali National Movement marka magaciisa lasoo gaabiyana loo yaqaano SNM halka Koonfurna uu ka dilaacay jabhadii loo yaqaanay marka magaceeda lasoo gaabiyo
UNC oo hoggaaminayay General Maxamed Faarax Caydiid. Hadaba intaynaan General Caydiid, ururkaasi General Caydiid uu hoggaaminayay ee ahaa jabhadii koonfureed aynaan falaqaynin, aynu sii wadanne. Jabhadii SLN ee gobollada waqooyi way tallaabeen, iyagoo u tallaabay dhinaca Itoobiya, isla markaasina weeraro goos-goos ah iyo kuwo xidhiidhaba intaba ku soo qaadayay dowladdii kaliidii taliyihii Maxamed Siyaad Barre ee dhulkani ka talinaysay, isla markaasina xasuuqa naf maal iyo mid siyaasadeedba ku haysay dadkii deegaanadani, waxaana gebagabadii SNM ku guulaysatay isla markaana rabbi ku guulayay in ay baacsato isla markaana dhibaaxo kale ku jiido dowladdii uu hoggaaminayay kaliidii taliyihii macangaga ahaa ee General Maxamed Siyaad Barre. Waxaanay SLM soo galeen Somaliland 1991 markuu sanadku marayay. Haddaba iyadoo beelaha kala duwan ee Somaliland sanadkaasi 1991 ay isugu yimaadeen shir ay kaga wada tashanayaan aayahooda mustaqbal, isla markaasina ay dhidibada u taagayaan dowlad ka madax bannaan midowgii lagu hungoobay ay aasaaseen. Waxaana 1991 bishii May lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer dowladnimada haatan soddon jirsatay, balse aan ictiraafka haysanin muddo soddon sanno ah raadinaysayna xorriyaddeedii ay godka ku riday 1906-kii, waqtigaasi oo ay baadi goobaysay midnimo Soomaaliyeed. Haddaba iyadoo marxalado kala duwan soo maraysay Somaliland, isla markaana ay shan madaxweyne u kala dambeeyeen, iyadoo waqtigani uu hoggaaminayo talada dalka madaxweynihii shanaad oo ka mid ah raggii waqtigaasi ka dhiidhiyay tallaabooyinkii ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku haysay dadkii deganaa gobollada waqooyi, waa Mujaahid Muuse Biixii Cabdiye, madaxweynaha qaranka Somaliland. Haddaba innagoo ku dheeraanaynin taariikhda Somaliland, haddaba aynu ku sii soconno ujeedka duluucda barnaamijkeennani kooban amaba warbixinteennani oo ah sida ay u kala fog yihiin aragtidii General Caydiid iyo hoggaamadii kala dambeeyey ee maamulkii koonfureed waa Soomaaliye, iyo sida ay u kala aragti duwan yihiin General Caydiid iyo madaxdii soo maray xukuumadii kala dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya amaba xukuumadda leeclecaysa ee aan cagaha badan ku taagnayn balse ku qaraabsanaya magicii Soomaaliyeed amaba dowladnimo Soomaaliyeed. Waa maamulka Muqdisho oo aan ilaa hadda garwaaqsanin dhibaatooyinka shacbigii waqooyi ay la kulmeen iyo in ay xaq u leeyihiin in ay la noqdaan xorriyaddii ay markoodii horeba Soomaali jacayl darteed ula tageen koonfur. Aynu dul istaagno hogaamiye General Maxamed Faarax Caydiid, hogaamiyihii jabhadii koonfureed, jabhadaasi oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaanay UNC. Waa General Maxamed Faarax Caydiid ayaa sanadku markuu ahaa 1993, isla markaasina ahayd waqtigii ay meesha ka baxday sannadihii ka dambeeyey markii ay burburtay wixii loodhan jiray dowladdii Soomaaliya. Ayaa General Maxamed Faarax Caydiid waxaa la weydiiyey xidhiidhkii ka dhexeeyey isaga iyo SLM iyo in uu ku raacsanaa mowqifkii gooni iskutaaga Soomaaliland. General Caydiid oo ahaa nin ay ka maran tahay xasad iyo naxli, waxa uu sheegay in dadkii deganaa waqooyigii jamhuuriyaddii laysku odhan jiray Soomaaliya ay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee xornimo qaata 1906, isla markaana ay ahaayeen dad ay hayso jacayl iyo galgacayl ay u qabaan Soomaali inteeda kale, sidaasi daraaddeedna ay sababtay in ay ku soo biiraan koonfurti. Waxaanu hoggaamiyey UNC waa jabhadii koonfureed ee General Maxamed Faarax Caydiid uu daaha ka qaaday cidda midnimada Soomaaliya salka u dhigtay in ay ahayd Soomaalidii waqooyiga, waa reer Soomaalilani. Balse midowgii kadib xukuumadii kala dambeeyey ee Soomaaliya soo xukumayay laga soo bilaabo 1906-kii ilaa 1988-kii ay shacbiga reer Soomaaliland cadaalad darro kala kulmayeen xukuumadii kala dambeeyey ee soo maamulayay labadii Soomaaliyeed ee halkaasi ku midoobay. Waxaanu hoosta ka xariiqay dhibaatooyinkii iyo gaboodfalladii loo geystay dadkaasi, laguna sameeyey cadaalad darro, hanti boob, dac, dil, kufsi iyo wixii la halmaalaa. Isla markaana dhallaankii iyo haldoorkii reer Soomaaliland waa Soomaalidii gobollada waqooyi aad loo gumaaday, laguna sameeyey cidhibtir. Markaa in ay gooni u goostaan oo ay ka noqdaan mowqifkii midowga waa lagu kallifay, ayuu yidhi General Maxamed Caydiid. Waxaanu yidhi General Caydiid, iminka ma taalo Soomaaliland way go'aysaa iyo ma go'ayso midne, balse waxaa loo baahanyahay in la daweeyo dadkaasi dhibaatada loo geystay. Waa haddii, buu yidhi General Caydiid.
isagoo ka hadlay wareysigii lala yeeshay 1993kii waxa uu cod dheer ku sheegay oo uu yidhi waa haddii mandaqada xal laga rabo ma taalo in laydhaa Soomaaliland way go'aysaa iyo miyay go'day midna ma taalo balse haddii mandaqada xal laga rabo waa in la daweeyo dadkani ayuu yidhi waxa kale oo intaasi uu raaciyey General Aidid ma aha in hadiyad iyo dibindaabyo dagaal lagu wajaho balse buu yidhi waa in lagu wajaha sabaalo iyo maslaxaad hawshooda isla markaasina lagu galo arrinkaasi taasi oo noqonaysa midda keliya ee lagu dhayi karo nabaradii iyo boogihii loo geystay Soomaalidii waqooyi waa shacbigii Soomaalilandi General Aidid oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi anu ma qabo in daandaarsi dagaal iyo dibindaabyooyin kale midna wax lagaga qaadi karo balse waxa loo baahan yahay ayuu yidhi in la dhegaysto isla markaana la doodo si caafimaad qabta laguna eego caqli fiican loona tixgeliyo rabitaankooda dadkani iyo wixii dawadoodu tahay taasi ayaa lagu gaadhayaa ayuu yidhi guul iyo badhaadhe waa sida uu tilmaamay wareysigiisaasi bal aynu ka dhuganno wareysigaasi waqtigaasi lala yeeshay General Aidid ee uu kaga hadlayay xalka Soomaaliya iyo Soomaaliland taasina waa mid ay cadaaladdu ku imanayso ayuu yidhi bal aynu wada dhuganno hadalkaasi amaba wareysigaasi hogaamiyihii jabhadii UNC waa jabhadii ka dhex dagaalamisay koonfur iyo bartamaha Soomaaliya General Maxamed Faarax Aidid in aan wax ka weydiiyo arrinta Soomaaliland waxa jirta waxa la yidhaahdaa Maxamed Faarax Aidid waxa uu la ogolaa SNM in ay go'do oo waqooyiga Soomaaliya ay go'do wax xidhiidhihii adiga iyo SNM maxay naga dhexeeyaa arrintan maxaad ku oran lahayd walaal dad ummadda waqooyi degan waa ummad Soomaaliyeed iyadoo Soomaaliya oo gumeysi gacanta ugu jiri jiray ayay 26 Juun 1960 xorrimo qaateen ayay ahaayeen kuwii midnimada ee koonfur iyo waqooyi isku keenay dad waxa weeye jecel midnimada iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed danaha ummadda Soomaaliyeed waxaa ka keenay in ay ka baxaan ku dhawaaqaan goosasho waa dhibkii loo geystay waxaana dhibkaas u geystay talisyadii soo xukumi jiray dalka 60-kii markii xornimada la qaatay intii ka dambeysay cadaalad darro ayay tirsanayaan way ku dhacday weliba ma tirsanahayaane mid cad baa ku dhacday burbur baa loo geystay naf iyo hantiba niyadoodii baa la burburiyey maanta marka ma taalo hadalku waa goosanahayaan iyo ma goosanahayaan waxay hadalku taalaa sidii loo daweyn lahaa dadkaas oo cadaalad loogu heli lahaa waxaan aaminsanahay cadaaladdaas haddii ay helaan lana tixgeliyo ma garanaysaa cadaaladda ay doonayaan oo loo guntado sidii loola hadli lahaa wada hadal loola furi lahaa oo dood loo furi lahaa oo markaas dooda ka bacdi waxaan qabaa in la gaarahayo yacni xal inta arrinta in laga gaarahayo ma qabo in la burwakaareeyo ama la daandaansado ama xumaan loola tago ama dagaal loola tago waxaan qabaa in arrintaas si qabow si wanaagsan oo sharaf leh si ma garanaysaa aqliya loola sheekaysto loola doodo loola maaragtay haddii lay ku roon yahay la isku aqli celiyo ma garatay taas dadku markaba cadaaladay doonayaan anigu wax badan baan sheegay uma soo gelin halgankan dangaara iyo inaan madaxweyne noqdo waxaan u soo galay ummadda Soomaaliya in dhibaatadii kaligatalisi uu ku hayay ay ka kacdo waanu ka qaadnay haatanna ilaahay idinkiisa halganka inta ka dhiman waan dhammaystiraynaa markaas ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa ciddii ay madaxweyne ka dhiganayso aniga ma aan u soo gelin mana iguma jido inaan madaxweyne aan isku sharaxo ama aan doonto ama aanu danahaan gaar ahaan jacayl
igu jiray markaan halkan kaan soo galayay barnaamijkii ahaa waxaan rabaa Soomaaliya inay noqoto dal kana dhalata dowlad degan nabad ku noolaata horumar gaarta cadaalad ka dhacdo midnimo ummadda Soomaaliyeed ee waarta ay u timaado horumar weyn dib u dhisid burburkii dhacay iyo dib u dhaqan celin inay dhacdo waxaan aaminsanahay inta dhiifoon oo wanaagsan inay hoggaamiso ummadda Soomaaliya aqoonyahanada dibadda jira oo faraha badan oo dagaalkii sokeeye awgee dibadda u cararay ama waxbarasho ugu tegey inay soo noqdaan oo dalkii ku soo noqdaan oo hadda nabaddii waa la gaarayaa ilaahay idinkiisa waana la gaaray oo waad ogtihiin oo hadda ciidamo ajnabi oo maaragtay aad ugu Soomaaliya ugu dadaalaya yimide inay soo noqdaan oo ka qayb galaan dib u dhisidii iyo dib u dhaqan celintii ummadda Soomaaliyeed iyo midaynteedaba. Waxa aan jeclahay la yidhaahdaa dhibaatada Soomaaliya intii taliskii hore uu gaarsiiyey inta iminka iska hor imaadkiina adiga iyo Cali Mahdi aad gaarsiiseen baa ka weyne, maxaad oran lahayd? Dhibaatada waa dhibaato ka timid dagaalkii sokeeye. Waxaanan qabaa dhibaatada dhacday aniga iyo Cali Mahdiinana gaarsiin waxaa gaarsiiyey taliskii hore ee riyaabka Maxamed Shaad Barre uu hogaaminayey isagaana runtii dhibaatada faraha badan u geystay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan qabaa oo kale in dhibaatadaas ay sii kordhiyeen horena uga qayb galeen intii Maxamed Siyaad dalka xukumahayey ajnabi faragelin ku sameeyey arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ajnabigaasi wax ma ka magacaabi kartaa kuwa ay yihiin? Waxay la tahay si caanaha loo ogyahay, lama baana hadda inaan anigu tiltilmaamo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la socota meelay joogta guda iyo dibadda. Mudane Faarax Aydiid, adduunka iminka talis militari iyo dagaal waa laga soo taagan yahay, adigana waxaa lagugu tilmaamaa nin dagaal jecel oo qori caradii wax ku doona, bal arrinta ka waran. Arrintaas dadka cadowga ah oo yacni fikradaha xunxun amaba doonahaya aniga inay magacayga xumeeyaan ayaa fidiya. Anigu ummadda Soomaaliyeed ceeb iyo xumaan iyo madax taallo, ummaddaydana waxaan weligay ugu adeegahayay anigoon dan gaara ka lahayn, umana soo gelin maaragtay dagaalkii aanu ku qaadnay faliskii hore dan gaara oo anigu aan gooni u doonayo. Waxaan usoo galay ummadda Soomaaliyeed inay ka xorowdo taliskii diktatooriga ahaa ee dhibaatooyinkaas faraha badan u geystay. Marka waxaan kaloo aaminsanahay mabda'a dimuqraatiga ah, waxaan aaminsanahay ilaahayna ka baryaynaa diktatooraka dalkanaga inuusan ku soo laaban, in dalkanagu ka badbaado. General Aydiid, rabbi naxariisti jannaha ka waraabiye, muu ahayn qof ay ku jirto naxli amaba xasad iyo cuqdadii nin jeclays iyo nin necbays midnaa, balse waxa uu ahaa qof runta halkeeda ugu tagaa. Intaa haddii aan isaga kaka nimaadno, bal aynu eegno sidii aan horaantiiba idiinku soo sheegay warbixintani, waxaynu soo qaadan doonaa sanadkan gudihiisa dadkii ka hadlay qaranimada iyo jiritaanka Somaliland iyo dhibaatooyinkii shacabiga Somaliland ay u geysteen xukuumaddii kalidiitaliyihii Maxamed Siyaad Barre iyo weliba maamuladii kala dambeeyey qaar ka mid a dadka ka hadlay arrimaha Somaliland ee ku sugan Muqdisho. Waxaan ka soo qaadan doonaa xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba brofeser isagu ka hadlay dadkii xasuuqa u geystay oo qaarkood ku sugan yihiin Muqdisho, ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii sidani. Oo halkan aan rabay inaan ka hadlo waxa weeyaan arrintan miisaaniyadda ku jirta ee halkan lagaga dhawaaqay. Waxa laga dhawaaqay oo laga hadlay waxa la Soomaaliland waxa ku qorna 400 Soomaaliland waxa weeyaan Soomaaliland wax wada hadalla lagu bixiyaa baalay. Horena 200 baan maqli jiray, 200 baan Soomaaliland ku qorano wada hadallada Soomaaliland bay ku qoranta. Soomaaliland wax wada hadal oo ka socdaa ma jiro. Saddexda sano aan dowladda ku jirnay wada hadal Soomaaliya iyo Soomaaliland oo socdaa ma jiraan, wax ku magacaabanina ma jiraan.
لعق لغو بحين كرا يوح لغو سقاذن كرانا ما جرتو عيد قادتا يعيد بحيسا يعيد كوالا هذا الشيء أنا ما جرتو وايا والا هذا الكسامال لانا وحلي يوح قدية أو مقعامنا ما جرتو وايا وحان هذيك والا يالا تشان ولغو ويدين أدو تاغن ومسولية دادي هاي جرتو وعيد كلا والا قولا أنك كتر سن لوالا قولا عندك لا هذا الشيء ويدسي ما جرتو قدية أسنا وح كتر أو شرعية أيهين ما جرتو وح والا هذا الصومالي وصومالي لا سدح لا سنة الحيال لا مجرين مركا الله عكتل لي سمال مشاريع دي بورا الأوراق القرية واللقى جوتينايا وعلى سمال لان هلا عنا قبطيو مشاريع دي هلقى جوتيو لعقا هلقى جوتيو داقا سوق لي هلقى جوتيو ما أفر بقلبا والله هذا سمال لان لقوش يقايا نابا وحاران سمال لان هلا اسكد ايو نباتين وقفلا والله هيا وامر ورقال لقرا عدك يفر محايق حرسا مر ورقال لقرا مر ورقال لقرا dacweeyo mar la dhibaateeyo mar la caga la qaado oo qas iyo qalaan laga soo abuuro iyo dhibaato ku socota in ugu filan Soomaaliland way qabtaa dibna waan ku hayna laakiin magaceedii 400 iyo xaraanta laga joojiyo intaasan codsanayo madana gudoomiye miisaaniyada u baahan yiin dadka inaan la keen dhaynin u baahan yiin wax oo maxamed abdullahi farmaajo ka helaya male wiil yar oo yiraahdo Soomaaliland waaye calan u xiraya asoo ku dhibaayo ku xumeenay Soomaaliland wax uu ka helaayo ama wax min nimada Soomaali iyo Soomaaliland ay ku kareysana malaha waa ku xumeyn asagoon hal maali hada la furin Soomaaliland fiir madaxweynaha ka horreeyay labadaba Soomaaliland wada halkooday wadeen asagoon one day Soomaaliland hada la furin oo leeyahay lay soo raadiyo qof aan ku dhiba Soomaaliland taas ma ogolin Soomaaliland waa dad walaalaheena horena waa u sheegay hadii aan wada joogaynana oo midoobayna ayay ka falantaa waa inaan ku qancinaa hadday naga tagayna anaga naga falantaa waa inaan ugu qanciyaan laakiin maxaa la rabaa inaan la isirdhaynin inaan la isaflagaadaynin inaan la isdhibaataynin oo si walaaltinimo oo dadnimo leh loo wada hadlo dood xalaal ah oo hufan oo fura labada dhinac ay yeeshaan hadii la midoobayna la isugu yimaado hadii aan kala tagayna lagu kala tagay loo baahan yahay taas waa mid loo baahan yahay in la isdhaamaj garay la isdhaawac looga baahno war ninka nin muwaadin Soomaaliyeed ah oo qalbi dhagax u dhiibay Itoobiya wuxuu rabaa inuu nagu nasar caadiyo wiil yar oo Hargeysa laga keeno leeyahay calan loo xirayaa oo waa wadin waa nasar caad ka Soomaaliyeed kara waa nasar caad u jeedo waliba maxaa lagu soo aadiyay ma taqaanaa maalintii oo labada madaxweyne la kulmay isaga xukunka ugu horeeyay si oo warka madaxweynayaasha isaga dhagooliyo yaa wiil yar inta calan loo soo xiraa leeyahay ninkaana weyn oo muwaadin yaa hadalka ugu weynaa ee maalintaas yaalla wuxuu ahaa inay waxa dadka u sheego waxay isaga iyo labada madaxweyne warkii waxaa jooga Muqdisho dad rajiimkaas oo faasidka ah oo dumarkii iyo caruurtii ku noolaa Burca iyo Hargeysa ku gowracay diyaarada ka kacaya airportka Hargeysa isla Hargeysa duqeynaya oo aan waxba aan kala reebin ayaa waxaa jira oo jooga Muqdisho dad u raadinaya cudurdaar oo ku soo gabanaya qaranka la difaacay wax qaran la difaacayana ma jiraan wuxuuna ahaa umuladoox dadka marka sidaas taageersan marka ee warkaas qaba haddaan nahay Soomaali dabaqada wax garata nimankaasi nagama tirsana dufnaa ku baxdo xagga dhig marka waxaa ku soo hartay aragtidii kaleeto ee Soomaaliya dabcan Muuse Biix waa ka hadlay Muuse Biix marka wuxuu ka hadlay hadal uu madaxweynaha Soomaaliya asagoo shir jooga uu soo dhex geliyay oo aan munaasabad loo sameyn oo aan sidii loogu talagalay u dhameystirayno ahay dhibaatada ka dhacday waqooyiga Soomaaliya dowlad baa geysatay marka anoo ka wakiila Soomaaliya oo koonfureed raali haliga ahaado haddana wuxuu daba dhigay haddana kuwa dhinaca kale ka dagaalamayaan xasoo cudur dartaan taasoo kasoo horjeeda dhaqanka Soomaalida oo dhaqanka Soomaalida hadii ay tahay aad ma qaadatay inaad khalad gashay oo aad cid kale weydiisanayso saamaxaad iyo cudurdaar
لما ويديو إن أيضا عذر دارت مركا عذر دار يجر نقص لبي كلت مركا مدحون فرماجو ما دام أنا شفع عن أقون لكن كصوب مالد وحو إصدق لقي عذر دار يجر نقص مركا مو سنة أنت ما بفهميني أنت يا ريدو كصوب هذا وحور عذر دار وبعش وأنا ما سينور وأنا ما سينور هديني يدونا جاسي مرك سوق مرك هديني يدونا جاسي حقي سكيم لكن دين عن أنكجر أو لقى سجى معناه بقول صابته يتعمد عينه فرماد جوه موسى كسجوها يا إنه موسى عذر دارته ساس ولا مركب موسى عذر دار كله ويدي أستجنا الصوم بحين كل لو جد بيه أو شرد كحيره نواس كأقبله مركب تاس واي عن ولاية هاي موسى مقدسه وجو جري حمراويين تنا سكوا إذا ما ذي أحد جرى نواكيل جو جري وإنه وصف عن أبرتو رسالة وصف عنه فما موسى marka taasina waa taas waxa kale too jirta dad kale oo kala siyaasiyina oo ayuuna sida madaxweynayaashii hore iyo dad kale oo kala siyaasiyina oo siyaabo kale duwan u kala dhigay ee dhab ahaantii dadka markay arintaas ka hadlayaan qaar waxay ugu hadlayaan si oo kareesnimo ah danka mara just was ka hadlayaan qaarna wixii dhacay ma xanuun ay ku hayaan Soomaalida kala maqan xanuun ay ku haysa anagu marka waxaan ka midna marka dadka wixii dhacana ay xanuun ku hayaan Soomaalida kala maqan ay xanuun ku hayso marka markaan akhrinayno wixii ka dhacay wqooyiga Soomaaliya iyo xaaladda maanta taagan waa mid aan ka murugoonayna wixii hore dhacay aan ka xunahay haddana aan jecelnahay walaalena wqooyiga Soomaaliya jooga inay sida ugu fiican ay u jecel yihiin in dhibaatada loo xaliyo ay macnaha ay qayb ka noqdaan oo macnaha waxaan u jeedaa ee waa goosanay ama goon istaaga Soomaaliland waa muqaddas qol kale oo meeshan joogo u jeeda gaar kale ayaguna ay ka horgeeyaan minimada Soomaali waa muqaddas labadaas muqaddas waa laba muqaddas oo xujo ah xagga la iska dhig rajimki fashidka dadko dan oo dhibaato u geystay laakiin ayagu waxay yuni ku ahaayeen xoog loo isticmaalo xoog aad dhaaf u ah majlis rajimki military fashidka meel uu u isticmaalo diyaarado ma jirin meel uu u soo kireystay calooshud u shaqeystayaal aniga dagaalku markuu dhacay Hargeysa saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo joogay oo arkay nimankii South Africanka ahaa oo intay diyaaradda ka kacday Hargeysa soo duminay ku soo laabanay nimankii arkay baan anigu arkay sheekama ah dadaw waxa jidmad leh marun miya calooshud u shaqeystay ila soo u jaartay in kale maxaa amarka ku kalifay marka kaligii taliye inuu soo u jaarto calooshud u shaqeystay waxaa ku kalifay saraakiisha Soomaalida wiilishii Soomaalida ee diyaaradaha waday oo qaar kood reer Muqdisho ahaayeen ayaa qaarna diyaaradahii la baxsadeen qaarna ayagoo la sii baxsanaya la dilay qaarna xabadii hadii loogu tala galay magaalada ku dhufta kuma dhufanayaan marka because waxay dareemayeen dadkaanu inay dadkoodi yihiin dalkaanu inuu dalkiisi yahay inayna diinta islaamka iyo dhaqanka suuban aynan ogoleen diyaarad ka kacday Hargeysa in ay Hargeysa duqeyso taasa waxay kaanta marka kaliigi taliye inuu ajnabi calooshud u sheekaystayaal soo ijaarto saas darteed anagu waxaan ka rabnaa walaalaheen inay nool yimaadeen ama ay ka hadlaan fikir keenaya inay qarannimada ay doonayaan ay noqdaan inay keenaan oo aan ahayn waanan dilay cid cid sida waa ka xunahay waxaan rajaynayaa inay furanto dood gaar ahaan marar far badan waxa dhacda Hargeysa waxaan nooga yimaada cod uu leeyahay siyaasi waxaan ugu baaqaa aqoonyahanada Hargeysa iyo Burca jooga iyo Berbere iyo Gabilayna waa la mid ah daawada waxaan filayaa hadaba inaad ka soo wada bogotay kala duwanaanshaha madaxda imika Soomaaliya hoggaamisa ee uu hoggaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida ay u arkaan qadiyadda Soomaaliland iyo waliba garowshiyaha uu dhawaa sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aragtidii waqtigaasi General Maxamed Caydiin in ay ahaayeen kaaf iyo kala dheeri isla markaasina midna qiray dhibaatada ummadda loo geystay midna boog salaaxayo iyadoo haba yaraatee waxay ku waayaysaa oo ka maqnaanaya amaba wax ka go'aya aanu jirin balse dowladnimada iyo aqoonsiga Soomaaliland amaba ictiraafka ay ictiraaftaa uu yahay kul Soomaali oo dhan u soo hoyatay waa haddii xaqiiqada laga hadlayo waa marka xaqiiqooyinka loo dhaba galo ee si dhaba loo hadlaye wax kaga dhimanaya amaba wax kaga maqnaanaya Soomaaliya aanay jirin hadiiba ay walaalahood fasaxaan balse tan iyo inta laysa sudan yahay ee Soomaaliland iyo Soomaaliya ay sidaas iskaga laalaadaan haba yaraatee in aanay oolin wax daawi iyadoo waxtar ay u noqon lahayd dhibaatooyinka ragaadiyay Soomaaliya
حدي سومااليلان اعترافkeeda ay heli lahayd isla markaasina ay Soomaaliland walaalaheeda kale ay wax la qaban lahayd noqon lahaydna cidda ugu dhow ee wax la qaban karta daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xishmada naga mudalo warbixintaasi kooban waxay diiso jeedinayaa aniga oo Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Juba waa dhamaan barbaarta Arabsiga News Soomaaliye assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh ya maana ale daawada waxa naga xusuusina like taha hilmaamin si aad share kare si aad xisaabtaada kale u la wadaagto waad mahadsan tahay. Thank you.